slaam llahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakaatuu cano wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena haga mediya qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mida dagaal ku bilowday qaraxyo oo ka qarxay qaybo ka mida galmudug iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha laga dhaxlay sirdoonka soomaaliya oo markii ugu horraysay ka shifay weerarro loo qorsheeyey inay ku bilowdaan ismiidaamin kadibna ay isku beddelaan kuwa toos a oo lala damacsan yahay xarumo waaweyn oo dowladda federaalk soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay ku leeyihiin magaalada muqdisho dowladda soomaaliya markii ugu horraysay waxa ay xirtay qaar ka mid a akoonada maaliyadeed ee kooxda al-shabaab ay horay u adeegsan jirtay xildhibaansan balooshana waxa uu ka digey isusooxinta al-shabaab in khatar kale ay keeni doonto loona baahan yahay in laga hor tago haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso jannalkeena nagu soo biir sabskrybedhe gambaleelka furo lyke share iyo qeybta kommentiga in fikirkaagaaad inagu reebto hanaga ilaabin waxaan u guda gelaynaa qeybaha hore ee wararkeena wararka laga helayo gobolka galgaduud ayaa sheegaya in aroortii hore ee saakay kooxda al-shabaab weerar ku bilowday qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku qaadeen deegaanka qayb oo hoos taga degmada baxdo ee gobolkaasi galgaduud ilawareeti lagu kalsoon yahay ayaa waxaay sheegeen in marka hore al-shabaab ay qarax ku dhufteen saldhig ku yaalla halkaasi waxaana kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeyey xubnaha weerarka qaaday iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda soomaaliya werarka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu weli socdo islamarkaana uu yahay mid xooggankaasi oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale waxaa la soo warinayaa in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkan waxaana ku dhintay ilaayo shan qof halka ay ku dhaawacmeen toban kale sida warar hordhaaca wa oo aan helayno ay sheegayaan xogta aan helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in ilo deegaanka ah ay sidoo kale si dhaba ula socdaan ciidamada huganta oo kasii war helay weerarkan al-shabaab ay soo qaadeen isla markaana ay kahortag ku sameeyeen duleedka deegaanka qaayib isla markaana gaarigii qaraxyada siday ay halkaasi ku qarxiyeenadib dagaalka uu qarxay lama woga xaalka dhabta ah balse saraakiil ka tirsan kuwa maxwisleyda iyo xoogga dalka oo warbaahinta maxaliga ah la hadlay waxa ay shaca ka qaadeen in ay weerarkaasi fashiliyeen islamarkaana soo afjaridda al-shabaabkii weerarkaas soo qaaday ay weli ku mashquulsan yihiin magaalada muqdisho waxaa lagu toogtay allaaunaxariistee wiil la dhashay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya cabdulaahi yaabshiro faah-faahinno ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo barqanimadii maanta dabley hubaysan ay ka geysteen qeybo ka mid a degmada dharkenley ee gobolka banaadir kaas oo loo geystay wiil dhallinyaro ahaa marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabdulaahi cumar abshirow kaasi oo ka mid ah dhallinyarada waxbartay ee ku nool magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sidoo kale marxuumka ayaa waxaay walaalo yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane cabdulaahi cumar abshirow sida ayinoo xaqiijiyeen dadka deegaanka sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda soomaaliya kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban sidii horey looga bartay laakiin gacanta kumaysan soo dhigin kooxdii falkan geysatay oo la wariyey in goobta ay isaga baxsatay dhinaca kale xildhibaan maxamed ibraahim mucalimu oo war ka soo saaray geerida marxuum cabdiraxmaan ayaa tacsi u tiiraanyale u diray heladiisa gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlabaanka federaalka soomaaliya waxaana halkan tacsi uga dirayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlabaanka soomaaliya mudani cabdulaahi cumar abshirow oo walaalkiis cabdiraxmaan cumar abshirow saakay lagu dilay degmada dharkenley ee gobolka banaadir naxariistii janno allaha ka waraabiyo ayuu yidhi xildhibaan maxamed ibraahim mucalimu al-shabaab ayaa u muuqda inay xoojiyeen beegsiga xubnaha ku jira dawladda federaalka soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa xooggan iyo galaangalka kuleh dagaalka iyaga ka dhankaa ee looga qabsaday deegaano iyo weliba meelo kale oo hor leh oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya haddaba sirdoonka soomaaliya markii ugu horraysay waxa ay si faah-faahsan uga hadleen qaraxyo iyo dagaal toos a oo al-shabaab ay u qorsheeyeen in ay ku soo qaadaan meelo muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya xarumaheeda iyo weliba xarumo kale oo saaxiibada caalamiga ah ee soomaaliya ay ku leeyihiin caasimada muqdisho sida ay muujinayaan xogo sirdoon oo laamaha amniga ay la wadaageen <mimitation> warbaahinta waxa ay sheegayaan <mimitation> in hogaamiyaasha al-shabaab oo kulmo isdabajoog ah lahaa tan iyo markii uu curtay kacdoonka ka dhankaa iyaga ayaa isku raacay in kooxda weeraro arxandarro ah oo aan loo merdayn inay ka fuliso qaybo badan oo ka mida degmooyinka gobolka banaadir xoguhu waxa ay tilmaamayaan in al-shabaab ay qorsheeyeen weerar xoogan oo ay ku qaadaan xarunta madaxtooyada soomaaliya kaasi oo la sheegay inay u diyaariyeen lacag gaaraysa hal milyan oo dollarka maraykanka oo ku baxaysa weerarkaas oo ay qorsheeyeen in ay fuliyaan in ka badan toban xubnood oo ka tirsan kooxdaasxiriir alqaacida ujeedka weerarkaas oo ah in lagu qaarijiyo madaxda ugu saraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayay warbixinta sirdoonay aan helnay sheegaysaa in kooxda ay doonayso inay ku bilowdo gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey weerarkaas waxaa kala shaqaynaya saraakiil iyo howlwadeenno ka tirsan labada laan ee dowladda federaalka soomaaliya ee booliiska iyo nabad sugidda al-shabaab sidoo kale waxa ay doonayaan inay weeraro ka geystaan xarumaha booliiska iyo kuwa degmooyinka ee hoos yimaadaa waxaana la qorsheenayaa in al-shabaab weeraradooda ay la beegsadaan xarunta booliiska generaal kahiye waxaa loo qorsheeyey in lagu weeraro qarax gaari xarunta booliiska ee haramcad qarax gaari iyo weerar toosa xarunta dembi baarista booliiska ee c i d da qarax gaari oo weyn iyo weerar toosa saldhiga ciidanka waa beri ee booliiska qof naftiyahaligaha oo soo xirtay jaakada waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan ayaa la qorsheenayaa inuu weeraro xarumaha degmooyinka eeweerar ay la damacsan yihiin al-shabaab ayaa xogtan sirdoon lagu sheegay xarunta degmada dayniile weerar toosa ayaa ka dhici doona xarunta degmada wadajir qarax ayay u qorsheeyeen xarunta degmada waaberi naftiyahlige xiran jaakad qaraxa xarunta degmada horuwaa waxa ay diyaariyeen weerar toosa xarunta degmada hodan gaari qarax ah ayay u diyaariyeen baro kontarool ayay sidoo kale al-shabaab xogtan sheegaysaa inay weeraro la damacsan yihiin kontaroolka korontada gaari weyn iyo lix naftood haligaa oo weerar toosa ku soo qaada koontaroolka ilaa gudaha garoonka aadan cadde ayaa la xaqiijiyey in al-shabaab ay diyaarsadeen sidoo kale waxaa horey loo tebiyey in al-shabaab weerar u qorshaysay xarunta diyaaradaha daroniska ee turkida kontroolka kilomiter foor oo loo diyaariyey gaari karoola ah ama naftiyahaliga xidrhan jaakad qarax a weeraro arbushaada ayaa sidoo kale al-shabaab ay qorshayn doonaan bambatuur gaar ahaan saldhigyada booliiska iyo baraha kontarool ee ciidanka hoobiyyaal aan loo meeldayin gaar ahaan degmooyinka ku xirhan madaxtooyada soomaaliya miinooyin la dhigo hareeraha waddooyinka muhiimka ah si isu socodka ay qalqal u geliyaan ayaa sidoo kale warbixintan sildoon lagu sheegayaa dilaal qorshaysan madax jebis gaar ahaan in bartilmaameedka uu noqdo nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha kacdoonka ka wada gbgobolada dalka howlwadeennada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda gobolladana weeraro ayaa xoogtan sirdoon ee nabad sugidda ka soo baxday lagu sheegay inay qorsheynayaan al-shabaab al-shabaab waxay doonayaan inay weeraro xoogan ka geystaan caasimadaha maamul goboleedyada si la mid a weerarkii dhiigga uu ku daatay ee dhowaan ka dhacay hoteelka tabakal ee magaalada kismaayo baydhabo weerar iyo qaraxyo lagu beegsanayo hoteello maqaayado iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan beledweyne buulo burde iyo jowhar qaraxyo waaweyn oo lala beegsan doono xarumaha degmooyinka iyo fariisimaha ciidamada ayaa digniin laga soo saaray laakiin haddiiba xogtan lasoo saaray ma jirto cid haatan keentay qorshihii looga hortegi lahaa iyo qorshe u muuqda in dowladda federaalk soomaaliya ay ku qaadi karto in gebi ahaanba ay weerarkan ka hortagto waxaana dad badan ay walaa xooggan ka muujinayaan

ماركة فشل ودعو حاجة أمانك وحد عذا إن قفك حلك ويسجدكم أما حلقه حوج لوجا قاضو لكن سوماليا وماشى كاليا يا أبا المرينا الله سيو قفك حلك يسجدون وعي أمني جا فشل المي أما هول كالي أو قرن أولاد دري وكفش مي كني وكتاب الهي. وكتاب لدون يقف كستو مسلمة إنو برتو وكتاب كعدين يا بوس كاد كده جيسة شن هذا إن كستو كحفت سنت هاي أيها كوك تاي جوري جا جا سيد أحاديث الرسول كواي شيعين هذا بمتشان اسمه أوي ذي إن البرتو قران كريم كا ما كعبنا يسا إن البرد قليم بعد شقيسو وحنكوها يا ما حد كترتيل القرآن أونلاين waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo isla markaana uu hab onlineo ku barto qur-aanka kariimka waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka waana maxad kuu furan afar iyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigaya barashada qur-aanka kariimka برشدة أخر كي هي قادة لو قادة عربية برشدة أفكي نصومالية إيو برشدة الإسلام سيد كا سيدا كتب تفقية حديث تفسير كا وحا سيدو كالوالدين تلا برايا إسلام مركانا لغا صحيا التحيات كا صلاة يا إيا آيات كرسي دا. والد هادا كفا إليسو أو هادا إسقورا محاد كا ترتيل القرآن أونلاين أو أه dugsi fac weyn oo ay sannad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteennu waa inaynu hore ula xidhinno maxadka tartiil qur-aan olynmuuqaalkaintaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan haddii aad damaysatay ilasii wadaag asxaabtada kale mahadsanid